dugsiga sare ee Ilays Shiraaqle. Ilays ka iftiisha iskuulada oo dhan ayaa badanaa ninkii ubadkiisa Ilays ku daraa. Aqoonyahankeenu markii ay arkeen barbaarta uu ooman inay ka helaan aqoon. La waxaan qaadanaynaa maanta form 3-ga, class form 3-ga, chapter 5 oo ku jirnay probability ahaan lesson 1 10kii koowaad. Ciwaankiisu wuxuu yahay 3 diagram. 3 diagram maxay tahay? 3 diagram baan ku sameynaynaa wadoogtiin arday probability ku soo jirnay. Probability waxa ay ahayd qiyaasta ugu dhowshay la sheegi karo, la oran karo, u dhici kara, mana dhici karo. Possibility-ga probability shay ku dhici karo iyo taan ku dhici karo. Waa not waa probability ka shay ku dhici karo. Marka probability range bay lahayd. Probability range ka lahayd waxa kamid ahaa range of probability wuxuu ahaa san horaba u baranay 0 less than or equal to probability a less than or equal to 1. Range ka probability waxa ahayd probability 0 na kama yaraan karto, 1 na kama badan karto, range kaas u dhaxaysa. Okay, marka casharkeenu wuxuu yahay marka taa hor soo baranay, waan soo baranay two way table kale. Two way table waxa soo baranay 2 dash r drum laba la dhuyo la tuuray, laba la dhuyo oo r tosh la tuuray. Adeen waxa ku muujinay two way table isagana. Marka waxaan leenahay three diagram ku yahay. A three diagram is a special type of graph. Three diagram is a special type of graph used to determine what special type of graph waa graph ama sawir gaar ah used to determine oo lagu soo saaro the outcomes sample spaces ka of an experiment. Tijaabada marka waxaan leenahay waxa lagu soo saaraya outcome ka ama natiijada soo baxda results ka soo baxa ayaa lagu soo saaraya. Hadaa waxaan u baahanahay three diagram ka goorman isticmaalana waxaan macni madan fahanay a three diagram. Three diagram is a special type of graph. Waa graph ama sawir gaar nooc gaar oo sawir ah oo used to determine loo isticmaalo in lagu sheego the outcome is natiijooyinka of an experiment. Tijaabada aan qabanay ama si outcome isku waa resultigii noo soo baxay markaan wax sameeyney aan wax isku daynay an activity sameeyney outcome iski soo baxay ayaan waxaan leenahay sample space noqonaya san horaba baranay. Okay, waxaan u baahanahay hadaba 3 diagram wuxuu yahay waa faan inuu yahay graph, nooc graph ka mid ah kaas oo loo isticmaalo outcome ka in lagu soo saaro outcome ka ama resultiska. Waxaan u baahanahay goor maan isticmaalna 3 diagram. Okay, 3 diagram waxaan isticmaalna arday u fiirsada the advantage of a 3 diagrams is that advantage ka faa'iido u leeyahay ama goortan isticmaalno they can be used waxa loo isticmaali karaa 3 diagrams ka two laba or more operations are performed. Marka ay activity laba iyo wixii ka badan yihiin ayaan ku muujin karnaa 3 diagram bay ka dhigan tahay. Marka waxaan concept-ka muhiimka ah doonaa ardayna fahanno 3 diagram horta maxay tahay, maxaa goor maana la isticmaalaa, labada arrimood baa muhiim ah. 3 diagram waa graph nooc kamid ah oo gaar ah oo lagu soo saaro outcome-ka ama natiijooyinka sample space-ka. Sample space-na waxay ahaayeen haddii aan sample space-ka aan hore soo baranay imika hadaan qorno sample space-ka waxaan qornay head, tail, tail, head, tail. Waxaan qornay head, tail. Sample space-ka ka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa 4 outcome buu noqon doonaa ardayow. 4 outcome ba soo bixi doona. Waxa soo bixi doona laba coins baan tuurnay HH, TH, TT. 4 outcome ba soo bixi. Sample space baa loo yaqaan. Okay. Way. Hadaba waxaan leenahay saan u guda galno tusaalaha koowaad waxaan faanay 3 diagram wuxuu yahay goorta la isticmaalo. Laba hadda waxaan idhi u fiirso ardayow waxaan idhi goorta la isticmaalo waa marka laba activity iyo wax ka badan aw ku lug loo yahay ama sala laba activity wax ka badan operation noocaas ah hawlgal la sameeyo ayaa la sameeyay. It is straight waxaan ku muujiyay example ka koowaad baa daba leeyno bilaabay. Okay, waxa la leeyahay dhisaan u faano 3 diagram aanan ugu muujino maadaama soo faanay 3 diagram wuxuu yahay iyo xilliga la isticmaalayo. Waxaan leenahay example 1 illustrate using a 3 diagram the possible outcome is 1. Waxa la leeyahay illustrate sawir ku muuji using adoo isticmaalay a 3 diagram possible outcome is ka possible ka ay soo baxaya outcomes ka soo baxay maxaa loo jeedaa sample space ka la ino jeedaa. Toosin waxa la tuuray two coins, laba shilin baa la tuuray. Hadaba aan soo qaato solution ka si aan sample ka u fahanno 3 diagram aan u fahanno. Waxaan leenahay solution ka si aan u fahanno 3 diagram ardayo fiirso waxaan leenahay solution keenu wuxuu noqonayaa
inaan maanta fahanno sawir inaan ku muujino 3 diagramka iyo inaan akhriska fahan illustrate ku muujiba la neeri use inaad isticmaalo 3 diagram sawirka the possible outcomes natiijooyinkii soo baxay ama sample space soo baxay when markii a toss into coins laba shilin la tooray hadda waxaan leenahay u fiirso ardayo waxaan leenahay 3 diagramka waa kan wuxuu leeyahay head iyo tail waa coin 1 shilinkii koowaad waa turidi koowaad shilin kasta wuxuu leeyahay ama ka kooban yahay laba faraaqood oo ah ama laba lead oo ah head and tail okay shilinkii labaad ka waxa ka farcamay laba line because laba shilin aan toornay shilinkii koowaad waa kan shilinkii aan toornay koowaad laba wuxuu leeyahay laba arrow ama laba lead kii labaadna lead kasto ka kamid hejkiisa laba lead baa ka farcamay kana laba lead baa ka farcamay hadaba waxaan leenahay coin 2 shilinkii labaad wuxuu baahan yahay kana head iyo tail kana arrow kasta waa inuu arrow guna ka farcamaan laba kale waxaan leenahay head iyo tail okay hadaba waxaan ku muujinay 2 coins baan toornay tas 1 ama toorida koowaad waxa weeyaan head and tail tooridii labaad ka waxa ka farcamaya head and tail oo shilin kasta ka headkiisa waa inuu head iyo tail ka farcamaan ila laba shilin baan toornay kana waa inuu ka farcamaan head iyo tail hadaba waxaan soo saarnaa u fiirsaar dayo possible outcomes ka soo saarna waxaan leenahay labada lead waa la isku dhuftaa u fiirso head and head waa la isku dhuftaa waa head head okay head tail markaas isku dhufanaysa waa inaad lead ka dhameystirtaa wada kastood martaa waa inaad laba noqotaa sababtuna waxay tahay laba shiliman tuurnay head outcome waxa lagu soo saaraa labadana isku dhuftaa head head waan qorday head tail waa head tail okay leadka waxaan ku dhameeyay labada lead markaan ku dhuftay ka bacdi hadaba leadkan hoose wali maan gaarin saanu soo imika u bilowno waa tail head waa tail head okay waa tail tail kana waa tail tail okay outcome isku waa kuwan waxay noo soo baxay 4 hadii imika la inagu dhaado shilinku dhinaca heerka probability ku doornay waa wana fatu ardayo xaggan waxaan ku doornay wana fatu haddaan branchska probability ku qoro qiimayaasha dhabta ay leeyihiin xaggan waxaan ku doornay wana fatu waayo de heerku shilinku markuu laba dhinac leeyahay heerku waa mid ka mid ah labada dhinac waa wana fatu toogi labada dhinac ka koobnaa shilinku dhinacan branch kasta waxaan ku qoray wana fatu dhinacan kale wana fatu dhinacan kale wana fatu si awgeed hadii imika la iga codsado what is the probability of two heads of getting two heads laba head lagu helayo waxaan oranayaa waa wana fatu lagu dhuftay wana fatu waa la isku dhuftaa saas ku dhufanay sample space ka marka maanta arday waxaan doonayna faahno in qaab 3 diagram kaanu muujino laakiin calculation ka inuu ku calculate garayno oo aan idhaahno find the probability taa lagu raadinayo waa tan noo soo socda hadaba su'aalaha A saasan ku dhameystirnay wadaba su'aalaha B da su'aalaha drawing wax lagala baxalinay two bins laba qalin from a bag containing ay ku jiraan ama ka kooban red iyo green and yellow bins qalimaan bag baa laynoo soo qaad shaale bag inaan soo qaad waxa ku jira leedhi red iyo green okay iyo yellow baa leedhi kaasi ku jira saddex ha kale baa ku jira laba qalin baa laga saaray labadii qalin garan ma in ardayo inay yihiin red iyo green inay yihiin yellow garan mayno marka san 3 diagram ugu muujino waxa weeyaan drawing two bins laba qalin baan ka saarnay kala baxnay from a bag ay ku jira bag waa shayga wax lagu ridanayo containing ay ku jira way saaraha koowaad way naga dhameystirnay oo waxaan nidi example 1 illustrate sawir ku muuji using a 3 diagram oo isticmaalaya the possible outcomes ka possible ka when markii a toss into coins laba shilin la tooray hadaba way naga taa ku muujinay arday hore b da drawing waxaan kala lagala baxay baa leeyahay 2 bins laba qalin from a bag containing ka kooban red green and yellow bins qalimaan saddexda color ah baagii nooga soo qaad ardayo inuu yahay red iyo green iyo yellow okay inuu saddexda color ay ku jiraan baagii ka soo qaad laakiin maxaa lagala baxay leeyahay laba qalin baa lagala baxay oo ah two bins ki garan mayna inay yihiin red iyo green bay noqon karaan waxay noqon karaan red iyo green waxay noqon karaan green iyo red waxay noqon karaan red iyo yellow saasay noqon karaan okay hadaba waxaan baranay ujeedadu waxay ahayd inaan barano 3 diagram okay 3 diagram waxaan ku muujinaa ardayow
okay in aan nidi laba shilin baan tuurnay labadii shilin shilinkii kood heer iyo tailgu ahaa taas horba inaan ka soo baxnay hadaba tanbiya drone waxaan lagala baxay two bands laba qali frame bag bag ay ku jiraan baggan intana ku jira laba qali ma lagala baxay hadaba waxaan oranayaa band 1 sound 3 diagram ugu muujiyo waxaan oranayaa band 1 qalinkii koowaad oo qalinkii koowaad waxaan oranayaa maxay qalinka koowaad lagala baxay waxaan leeyahay qalinka koowaad oo saddex bay markii hore ahaayeen red green yellow bixidii koowaad ee qalinka koowaad lagala baxay way naga nidhi baag ay ku jiraan red iyo green iyo yellow ayaa band 1 lagala baxay horta band 2 saanu helno qalinka labaad bixida qalinka labaad saanu helno oo qalinka labaad bixidiisa ah waxaan taa ka sameynaynaa saddex aarow oo ka sameynaynaa oo loo yaqaano red green yellow ayaan taa ka sameynaynaa okay ilaan faraax kasta oo aan ku bilownay waxay noqonaysaa maxay inay saddex ka samaysanto wakaataana maxaa ka samaysmay red green yellow tanna maxaa ka samaysmay waa red green ha red ha green ha tanna maxaa ka samaysmay red green yellow intaas ka samaysmay hadaba waxaan leenahay ardayow in la kala fahmo baa muhiim ah laba qaab horta drawing waxaan kala baxnay baan two pens laba qalin frame bag ay ku jiraan baggani waa kano waxaa ku jira red iyo green iyo yellow baa ku jira laba qalin baan kala baxnay labadii qalin band 1 waa kan band 2 waa kan band 2 hadaba waxaan doonnaa laba arrimood inaan fahanno horta sawirku inta uu inoogu joogsanayo iyo inta faraaqoodu lahaana sawirku socodka sawirka ayaa xukumaya socodka sawirka waxaa xukumaya activity-ga la sameeyey waxa lagala baxay laba qalin baa la yidhi labadii qalin waa branch kasta waa inay laba noqotaa because waxa lagala baxay baa tilmaamaya sawirka aan ku sawirano iyo waddada la marayo waddo kastaa inay laba noqoto muhiima laakiin sawir kastaa inuu saddex noqdo ayaa muhiima iyadana maadaama saddexdu marka hore ku jireen okay haddaba si aan sample space-ka u soo saarno waxaa muhiima inaan sample space-kii calculate garayno red red outcomes-kan soo saar outcomes-ku waa maxay waa natiijooyinka ka soo baxa kuwan markaan calculate ama sample space-ka waxaan isku dhufannaa kuwaas red red waxaan leeyahay waa red iyo red haye red green okay red green way waddo kastoon mar labay noqonaysaa red red haye red green red yellow waxaan leeyahay waa red yellow kaasina haddaba liidka ushaas waxaan ku dhammaystiray saddexdaa walood oon ku dhuftay ka dhigan tahay haye ushii biir jiid ay soo hadhay oo greenka greenka waa inaan ku dhuftaa redka maxaan leeyahay kan red green haye red waxaan leeyahay green baa horeeya okay u fiirso kii horeeya tixgelinaysaa waa green red green red waay green red haddana green green haddana green green hadeeg u fiirso ardo waxaan idhi markii koowaad laanta koowaad baan isticmaalay usha koowaad waxaan ku dhuftay saddexdaa walood baa ku soo dhammaystiray haddana usha labaad saddexda walood baa ku soo dhamaystaa green red green green haddana green yellow haddana waxaan leeyahay waxay noqotay outcomekii kale green yellow okay waa kii aan ka bilaabo waa kan kii 1 2 3 4 5 6 kii lixaad la socdaa anoo idhi green red okay green red waa kee waa kan haye green green wakaa green yellow green times yellow okay taas waan garnay maxay hadhay usha saddexaad oo keliya waxaan odhanayaa waa la isku dhuftaa laba line oo kastala waa la isku dhuftaa branches probability-ga okay waa yellow red waxaan leeyahay yellow red haye waa yellow green waa yellow green okay waxaan leeyahay waa yellow yellow baan leeyahay yellow yellow okay waxaan leeyahay haddaba ardayow outcomes-ku waa kan sample space-na waa la yidhaah sample space-na waan ku magacaabi karnaa sample space waan ku magacaabi waana tiijooyinka imisa noo soo baxa hadaba ardayow 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sideed outcome bay noo soo baxay sagaal outcome bay noo soo baxay waayo waxaan haysanay halka waxaan ku haysanay saddex walood waa sagaalka walood baan haysanoo faraamay okay haddaba waxaan leenahay ardow laba arrimood aan doonnaa inaan fahno drawing waxaa lagala baxay two pens laba qalin from a bag bag ay ku jiraan bag containing ka kooban red ay ku jiraan green and yellow pens qalimaan saddexda kalari bag ay ku jiraan ayaa laba qalin lagala baxay baa leeyahay haddaba sawirku dhaqaaqa sawirka ayaa xukumaya activity-ga imisaa lagala baxay baa la yidhi laba labadii maxay samaynaya markaa band 1 waxaa lagala baxay maxay
saddex ay ku jiraan red iyo green iyo yellow baa lagala baxay benwan benwan waa usha koowaad waa activity koowaad activityga labaad waa in bentu lagala baxaa halka redka wixii ka dambeeya aaruga sameysmaya saddexda waa inuu noqdaa bentu marka waxaan u baahanahay inaan fahanno laba arrimood horta sawirkaagu socodka sawirka socodka sawirka intuu macnihii saddex ben ba haddii lagala baxa laadhaa dee way sii soconaysaa trade ground laakiin eeg laba ben baa lagala baxa laadhaa ben one eeg baag ay ku jiraan saddexdani ayaa lagala baxay hal ben halkii red iyo green iyo yellow baa hal ben lagala baxay kan maxaa ka farcamay red iyo green iyo yellow baa ben labaad lagala baxay kanna maxaa ka farcamay ilaan ul kasta of ul meesha noo soo baxday oo red iyo green iyo yellow waa inay ka farcamaan saddex ulood oo kaste tu kale waa inay ka farcanto oo u qaybsanta iyaduna saddex ulood oo kaste marka okay arday waxaan doonaynaa marka waan calculate garayn doonaa waxaan baran doonaa tusaalayaasha sii gudageli doonaa laakiin waxaan doonanay three diagramka inaan ku fahanno introduction wuxuu ahaa inaan ku muujin karno aanan fahmi karno three diagramku sawirka uu xambaarsan yahay iyo sida la isku dabaqayo ama loo ablay garaynayo masalada lagu weydiiyey iyo sida loogu ablay garaynayo sawirka marka marka eeg laba kow haddaan dib ugu yaro noqdo tossing two coins laba shilin baan tuurnay labadii shilin kii koowaad wuxuu ahaa tuuridii koowaad ama toss one ama coin one baan idhaahno shilin kii koowaad head iyo tail buu baahanyay kaa waxaa ka farcamay head iyo tail kale ilaan tuuriddu waa tuuriddii koowaad iyo tii labaad ta labaad dariiqo labaad bay u baahan tahay eeg laba shilin baan tuurnay baa leeyahy dee labadii shilin waa inay noqotaa dariiqo kastaa labay noqonaysaa one two marka laba arrimood baa muhiim inay faahno eeg activity-ga shayga macnii inta shayga la sameeyey ee la leeyahay saddex rag iyo green iyo yellow baa lagala baxay laba qalin waddada aan ku joogsanana waxay noqonaysaa saddex haddii lagala baxo saddex dee waddan meesha imanaysa laakiin haddii laba lagala baxay dee waa inaan labadaan ku joogsanaa saddexdana ay noqdaan shaybka shaybka ay samaynayaan ulahani ay noqdaan marka saasaan kaga baxnay asalaamu calaykum ka ku xigaynu bilaabi doonaan jirka insha allah.